markala kulanti waxaan daawadayaal qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hooyo, lacagaan rabaano dhar iidaaro inaad soo gatee. Hooyo, lacagtaada badan, lacagta abahaa ku siiya hooyo. Hooyo, taas waa ku soo gatay asxaabtiin xoogaa waxaan ka siisay. Aan dhar aan rafiir, wixna waa jajaxman dharkii fiir, jaakadaan ewer waay, iidin waa soo dhowdahay. Hooyo, lacag bandidaadu, maalin walba lacag la sii wadaa. Hooyo, adi maad i siisay maxamuud, anigu ku qasbay waxaan iska daadaa. Wiilkaygo, wiilkaygo, adina kaliga ku dhalay, adina lacag lee dadalaysaa, la soo bax. Dhar fiican lay soo gada laakiin. Meeqa ku jirta hooyo? Lacag badan baa ku jira, 3,000 dollar baa ku jira. Hooyo, anaga soo baxay. Lacag badan ha kala bixin, okay? 2 hours later. Tiro sanqar baa baxisay wiilkaygii ma imaaday. Wiilkaygii ma imaatay? Ha hooyo. Dharka soo iibsatay isku soo jimay aan kugu eegaysay kugu yiine. Aye hooyo, haddaa soo gasha. Aye. Hooyo! Wacile, ciida ciida. عشيري درس ونقبة عيد عاقية عيد مبارك عيد ونقسا كليدا اهوية كورن هيسان ما شاء الله لا يقول كي درنو السيجسي لعاتنا ويدق علي وين ويدية لعاتنا ركا لقسوسية ويقول كي يوم يقعد كصابي حسينة هوية سدح لكم كاركا وكترتان كصوكة تدر عيد وعيدة عيدة مجددة ساونا بستي موحانا اهوية ها ها سانا وحن جوجا انا وعيلي عيد عيد عشيري درس ونقبة عيد عاقية عيد مبارك عيد ونقسا كليدا كيف ما تفكرين